marka qofka iilka eh, la dhigo ee xabaasha loo dhammeeyo xataa innahu la yasmacu qarca nicaalihn ee isaguna uu sii maqlayo sanqadha kabahooda kuwa majarafadaha uruurinaya kuwa weelkii lagu shaahaynaya uruurinaya sanqadha kabuhu maqlaya markiiba nafti way ku soo noqoto wax kala daayo waxauu maqlayaa jaanqaadka codkooda iska daah sanqadha kabuhu maqlayaa buu nebig wuhi calayhi salaatu wasalaam markay iyagu iska tagaan waxaa imanaya laba malag buu nebigudhi calayhi salaatu wasalaam marka xadiidku wuxuu muujinayaa inta dadku la joogo inaanay imanaynin sidaasoo kale uu werinaya camru bnu caas mujaahidkii weynaa markay naftu ka sii baxaysay baa wuxuu lahaa markaa dhammaysaan xabaasha ha iga tegina ilaa neef geela inta la gawracayoe hilibkiisa la googoynayo qadar intaa laeg isuga aridin weheshadoon ka fiirsado rususha ilaahay ii soo dirayay malaa'igta wixi aan ugu jawaabi lahaa marka way soo fadhiisinayaan meesha ayadan adagtay miyaa loo kala bixiyey sidee la yidhi dirqibaa baynu ku gelinnay way soo fadhiisinayaan marka waxay leeyihiin su'aali bay bilaabayaan imtixaankii ugu adkaa nihaayigaahaa waxay leeyhin maa taquulu fii hada arajul ninkan maxaad ka taqaanaa ama maxaad ka qabtaa ama maxaad odhan jirtayba ninkuwaa ke waa muxammadun rasuulullah salla allaahu calayhi wasallam markaa culimmada qaarkood waxay leyan de ismu ishaaraha haadaa haadaa waxaa la yadhaa qofkan waa qof meesha jooga ma sawirkii sidaa nebiga la tusaya ma isagaa maraya markaa qofka muuminka ahi waxa uu leeyahy ashhadu annahu cabdullaahi wa rasuulu waxaan qirayaa inuu addoonkii ilaahay yahy oo rasuulkii ilaahay yahy markaa waxaa la odhanayaa bal hadda halkaa eeg waxaa la tusinayaa meeshii u naarta ka geli lahaa hadduu gaal noqdo iyadoo holacaysa si uu nicmada ilaahay u garto haddana waxaa la leeyahy halkaa eeg markaasuu arkayaa jannada halkii uu ka fadhiisanayay oo biliclaho bidhaamayso qurux badanoo udgoon nicmada ilaahay buu garanaya u farxaya markaa qofka gaalka ama munaafiqaana marka la ydhaaa nebiga ma garanaysa waxa uu leeyah laa adri ma aqaano dadkunbaan maqli jiray iyagoo wax yidhaahdo aniguna waan ka daba odhan jiray fa yuqaalu laa darayta walaa talayt waxaa la leeyahay waxna ma ahri kartid allow aanaad wax garannine madoobaad buu qaba alla wax kuma garan siiy kolkaa waxaa lagu dhufanayaa buu nebigu leeyaye yudrabu bimadrakatin min xadiidin darbatan bayna udunay dubbo weyn oo xadiidah ayaa hal mar laga dhufanayaa kadaadka meesha ugu xasaasisan qofka dareemayaasho dhammi ku jiraan labada dhegood dhexdoodoo siijeedka abaa lagaga dhufanayaa fa yasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi ila thaqalayn qaylu ku dhufanayaa wax waliba way maqlayaan jinkiiyo insiga mooyaane saa daraaddeed qofka miyiga tega haddaad xabaalo xoola ag marinaysoood sunsuminayso waxaa laga ada ina xoolahaasi didaan waxbay maqleen adugu aanad maqlaynin marka nebigu saas u sheegay calayhi salaatu wasalaam riwaayo kalena waxay ahayd haddii aanan ka baqaynin inaa is aasi weydaan allo waxaan bari lahaa inuu idin maqashiiyo laakiin dadku waxay odhanayaa dee meeshan lagu dilayo qofka maxaynu ka aasi bahalku ha cuneen rasuulku salllahuhwl arrintaa wuxuu dadka ugu sheegayaa si uu qof u diyaargaroobo halkaas aan u ilaawi ilahay baa wuxuu uhi yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bialqawli athaabit dadka mu'miniintaa ilaahay qawlkii sugnaa buu ku sugayaa markay sii dhibanayaan iyo marka imtixaanka laga qaadayo labadaba asxaabigaa bara bnucaazib la ydhaahdaa wuxu udhi waxa nasalat fi cadaabi alqabri cadaabqabriga ayay ku soo degtay رسولك صلى الله عليه وسلم ومدى وحوشه ذي مره دي أرنك سلاوة هاي مره قف الله آسو انت لقد تجين ان لو ويدي التثبيت مره انتو حباشة طول فريس رسول صلى الله عليه وسلم هل كانت أيّاً يا عياء ايو حضابو يرى فكريا سو مره ماشاء صورتي وحكا تشرا كذبنا وحورا تشرا استغفروا لأخيكم التثبيت استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فانه الآن يسأل walaalkiinnan aynu aasnay bal ilaahay dembidhaaf u weydiiya wasalu lahu tathbiit ilaahayna waxaa u weydiisaan inuu ku sugo qowlka sugan ee xaqiyo tawxiidka ah fa innahu alaana yus'al had buu bilaabmayaa imtixaankii nebiguna calayhi salaatu wasalaam iyadoo da ilaahay ba ugu bushaareeyey dembigii hore iyo kii dambeba inuu ka dhaafo haddana ilaahay buu in fara badan ka nagangeli jiray cadaabulqabriga اصحابتي يوم ما مدنا وحو كم كحو أشى أو فري هنا إلهي كم قال عذاب القبر حديث كابي سعيد القدر وريني رضي الله عنه وحو النبي يقول هذه الأمة تبتلى في قبورها ومدنا القبر قال له امتحان يا تعوذوا بالله من عذاب القبر إلهي عذاب القبر يا كم مجن فتح جرب كعلي رسولك صلى الله عليه وسلم الهي عذاب القبر يا كما إلى الهي عذاب القبر يا كما إلى الهي عذاب القبر يا كما قال لان القبر اول منزل من منازل الاخره مركه عالم كاخره وهلك الرئيس قبره. قبر دوناك سناده وحي كدنبيا وكسي وناكسين هذيك انا هذا الكيد ده وحد دليل عثمان بن عفان حديث ورينين cuhmaan ibnu cafaanoo waacid weynahaayo ummadda aad u wacdii jiray marka uu qubuurtaimaadda kaana yabki waa ilmayn jiro oo aad buu ilmayn jir markii la yidhi dee jannadii iyo naartaba waad nagu waanisaaye maxaad qabriga uunuga oydaa waxau yudhi nebigaan maqlay isagoo yidhi ina alqabra awalu manaazili alaakhira qabrigu waa guryaha aakhiru uu soo horeeyaa fa inna jaa minhu famaa bacdahu aysaru minh qofku hadduu ka nabad galo wixii ka dambeeyana uu ka nabadgeli wain lam yanju minhu fama bacdahu ashaddu minh haddaanu ka nabadgelinna waxa ka dambeeyaana wuu ka sii daran yahay wa samictu rasuul allahi sal llahu alyh wasalama yaquul waxaan maqlay buu uhi cuhmaan nebiga oo leh maa ra'aytu mandaran qab ila alqabru afdacu minh meel kasto xunoon eego oo naxdin badan qabriga un baa egmadiisu kasii naxdin badan tahay buu nebigu wuhi alyh saaauwaalam inuu qofku sawirto weeye oo qalbigiisa aanu ka maqnaanin nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofku markuu dhinto saddex shay baa raaca laba way ka soo noqdaan midna wuu ku harhaa dee adduunyadiisii iyo ehelkiisiiba way soo noqonayaa magaadiid baa lagu qaaday maalaa baa lagu qaaday wxuaa waskasoo noqonaya ehelkiisiina wuu soo noqonayaa intay xabaasha aad u adkeeyaan oo biyo yari waxay ku shushubaan ayay ka soo noqonayaan wa yawaaxidun yabqa amah camalkiisibaa qofkaa ku haaya camalkaasi wuxuu ka calfada ayubuleeya mruxabamarkaynu dadka xabaalaha ku aasayna aan sawiranno muuqaalka isaga nin caabid ahaa oo selafkii ka mid ahaa muxaditsiinta ibnu simaak la odhan jiray ayaa intuu aasay xabaalay tegeenoo ehelkiisaa intuu aasuu dhameeyey ayaa halkii gabay buu ka dultiriyey gabaygaasoo uu ku muujinayo dadkana waxbuu ku tusaalaynaya naftiisana uu ku baraarujinayaa inuu isagu yahay qofkan dhintay ee halkan lagaga yimi ile marumbalagaga imaneh maanta wu dultaagayn laakiin inuu ka hooseeyo yahay ayuu iska soo qaaday iyo dadku xaaladdoodii dadkii ka dambaysay siday noqotay markaasa wuxuudhi tamuru aqaaribii jinaaba qabrii wa kanna aqaribii laa yacrifuunii wadawu lamwaali yaktasimuuna maalii walaa ya'luuna an jaxaduu duyuunii waqad ahaduu sihaamahumu wacaashu fa billaahi maa asraca ma nasawnii waxa uu leeyahay markaa isagu kii iilka ku jiray buu iska dhigayaa wuxu udhi tamuru aqaaribii jinaaba qabri dadkii aannu tolka ahayna xigtada aannu ahayn iyo kuwian dhalay iyo kuwii dhalay xabaashayda iska dul marayaa wa kaanna akaaribiin laa yacrifuunii waxaad mooddaa inaanay iba garanayninba oo muddo ka dib maba soo booqdaan xabaashoo ima xusuustaan wadawulam waali yaktasimuuna maalii qaar xoola leh ayaaba xoolahaygii qaybsadayba lean marar fara badan baa qofku dad aanu filaynin inay dhaxlayaanbaa dhaxla marka dar aanaan guri oodba ku kulmin oo meel shisho ka yimi oo weliba xoola iskalabaaba kuwaygiina ku darsaday bui walaa ya'luuna anjaxadu duyuunii hadday doonaanna uma aabayeelayaan buri dayntaydii inay diidaan oo idhaahdaan waxba laguma leh weligiiba wax laguma yeelan iska taga inay kala diraan kuwii deynta kulaaa wa qad akhaduu sihaamahumu wacaash nin waliba intuu qorigiisii qaatay buu iska nool yahay fa bilaahi maa asraca maa nasawni ilahay baan kudhaartay horay i ilaaween buliraggii anu tolka ahayn dadkii aanu ehelkiya tolka ahayn horay i ilaaween oo imay xusuusanin bui marka waa inay ku xisaabtanaa qof alowba markay naftu kaa baxda abaa hore loo ilaawaya markaasaa laga fikirayaa nin waliba toaduu dhexalkiisa maxaadka heli lahay musiibada iyo naxdilaanta bani aadamku waa taa ilaahay rasuulkuunbaa kuu naxay oo kuu digey cidda kuugu xigtee kuugu dhow e tol iyo taageero ku ahay waa cidda kaaga digaysa khatarta soo socota ee dadku ilaawaya ee markay intaa ka soo gudubna cadaabalqabrigu culimmadu waxay is weydiiyaan qofka ma ka kala go'i karaa nacam min alcaasi laa min alkaafir haa qofka caasigaa wuu ka kala go'i karaa gaalkama kala go'ayo sidailahay aayadda qur'aankeenuahran ukushegy oo waxaa u deliila xadiid buu nebigu xusay alayhi salaatu wasalaam nin intoo la'aasay ayay malaa'igtu shaabuu ka soo jareen culus oo kaga qaylisiiyey markaasaa wuxuu yidhi famtala'a calayhi qabruhu naaran wacdii ay ku dhufteen bu qabrigu ayuu dab buuxsamay markuu soo miiraadee baa wuxuu yidhi fii majalatumuuni maxay gu garaacdeen waxay yidhahdeen sallayta bighayri dahuur wamararta calaa madluumin falam tansur laba arrimood baa lagu galaacayoo marka hore salaad baad tukatay dahaara la'aan adigoon weyse qabin ayaad salaad tukatay dabcan waa inuu kasay haddii qofku waxilaawo laguma ciqaabo waxaa kalooad soo martay qof madluumahoo muslimahoo la dhibayo oo markaasaanad u hiilinin marka xidhiidrhkii ilaahayna waad xumaysa xidhiidhkii ummaddana waad xumaysa waa laga kala gooyey intaa ka dib xadiiskuna wa saxiix waxaa kale oo dhacaysa dadka cusaadda ah qaarkood ilaahay cafiskiisu wuu badan yahay inuu ka daayo waxaa kalooo dhacaysa sababta ducada awlaadda iyo sadaqada ay soo bixinayaan iyo muslimiinta qofkan ilaahay dembidhaafka u weydiinaya inuu ilaahay kaga kala gooyaanoo waa dhici kartaabay leyn culimadu cadaabulqabriga aan u soo noqonna wuxuu leeyahy sababo lagu mutaysto cadaabulqabriga ilahay baynu ka maagallay oo u baahan hadda inaynu ka sii feejignaano sababahaas oo dhowr iyo tobanaa waxa kowka ah ashirku billaahi subxaana dee ilahayo wax kale lala caabudo oo gaal way ishurran yihiin cadaabalqabr axaadiita saxiixa baynu ka soo uruurinaynaa iqtisaadan bilwakti inagoo wakhtiga soo koobayna intana sheegaynoo dhanba daliil baa ku soo aroray waxaa ka mida qofku kaadidoo aanu iska basrinin sida xadiika horeba aynukusoo arkayni oo u isku dadaadi qofku maradiisa jikiisa uaaamia iskudirka qofkoo dadka dhexdooda la socda wishaayada waaladhad iska horgeqofka inuunaqaan naarafuufka wey dadka madaxa isuguduftarago dumar miudoonawaakamianta beenta qur'aanka kariimka ah oo qofku intuu barto aanu ahriin kuna cibaadaysann iskaga o sinada ribada deynta oo qofka lagu yeesho oo laga bixin waayo tuugada wax laga xadha khaniimada iyo xujaajda maradoo qofku uu jiido oo uu hayruufo surwaal iyo kamiis mid kasta ha aade raggii iska basrin waayo xadiidkii bukhaariyee kaaruun ayaa sheegaya cadamu nusrati almadluum qofka walaalkaaad u heelin weydo waynu soo arkaynaya anniyaaxatu cala almayt iyo qofkii oo markuu dhintay loo baroorto oo kayladu isu baxdo dumarku ay barooranayaan isagoo ogaa inay u barooran doonaanoo aan u diidin amaba iyagii falay oo yidhi markaa dhinta iisii baroorta waalkhatiibu aladii yaquulu walaa yafcal iyo qofka waxa uu sheegaya iyo waxa uu falaya aanay iswaafaqsanayna dadkana wacyigelinaya iyo rabadaan oo cudurdaar la'aan la iska afuro afar yotobanka arimood waxaa kusoo arooraydaliilla sheegaya inay caaaqariawaxyaabaalagu cadaabo qof ayuwaaska mid yihiin waxyaabaha qofka ka nabadgelinaya cadaabalqabriga tawxiidka ilaahay baa ka mid a difaaca jihaadka loogu jiro foromihiisa iyo halka u horaysa muslimka laga difaacayo suuratu almolk suuraddaa tabaarak la ydhaahdo oo qofku uu caadaysta inuu akhriyo iyana xadiid saxeixa ku soo arooray iyo qofkoo ilaahay uu waafajiyo habeenka iyo maalinta jumcaha inuu geeridiisa ku beego iyo cudurada calooshoo qofku u dhinto iyo guud ahaanba iyada oo camalka saalixa iyadoo uu wado nafta ilaahay uu ka qaado oo xaqu u yimaado sidoo la arkay dadka qaarkooda tukanaya ama rukuucsan ama sujuudsan oo nafta ilahay uu ka qaaday laalla wuxu yuthabbitllaahu ladiina aamanuu dadkii iimaanka lahaa iimaanka iyagoo ku taagan naftu ay ka baxda baa ilahaqwnawaa waxyaabaha aynuku dadaalayno oannsnna قف ولا يبغى وحي ولا تجي الهواء نسيدي يا صدا دوسي عصر جاي بروج قرآن أونلاين وحكوا بشارين يا تكبر عن كرتو القرآن كريم كا هيكاتها علوم تشريع هذا لغة عربية يو تربية دولتها هذه قلت شو جوجل جاي يكوب تعرفش خلاها بالأونلاين وحبا فهنا كل حيرة